بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan ku guda jirnaa bishii barakeysaneed Ramadaan annagoo soo wadnay duruuso wacyigelin oo isugu jira dhinac walba dhinac diimeed ha ahaato iyo dhinaca kale arrimaha bulshada intaba duruusaheennii wacyigelinta ayaan wadanaynaa maanta waxaan ka hadli doonaa insha allah qadarka yar aan wada haysanno kelmadda cinwaankeedu uu yahay shan ka faa'iideyso inta aanay shan kale ku imaanin walaalayaal qofka muslimka ah ama bani aadamka guud ahaan waqtigiisu waa qaali weeye markii la fiiriyo waqtiga qofka muslimka oo haysto waa qaali waxaana uu qofku noloshan inta uu nool yahay uu haystaa maksab iyo qaniimo uu ka faa'iideysan karo haddii uu waqtigiisa xifdiyo haddii uu waqtiga xifdin waayo oo uu waqtiga maaragtay sidii loogu talagalay u qaadan waayena waxaa ku dhacaysa qofkaasi inuu adduunyo iyo aakhiro labadaba uu ku khasaaro sidaa darteed ayaa loo baahan yahay inaan isxusuusinno bal kelmado wax ka tari kara quluubta dhaqaajin kara naftana maaragtay dhaqaajin kara si quluubta looga saaro ilowshaha iyo gaabiska iyo waxyaabaha ku xijira mawaacidda ama waanooyinka waaweyn ee faa'iidada badan leh ee ta'thiirka leh waxaa weeye waa baabka ku saabsan qofku inuu xifdiyo waqtigiisa iyo cimrigiisa inuu ilaaliyo qofku inuu ilaaliyo waqtigiisa iyo cimrigiisa inuu noloshiisa ilaaliyo sidaa darteed baa nebiga calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaaday dardaaran aad u qiimo badan sida uu xaakim warinayo mustadrigiisa uu ku warinayo bayhaqina fi shucab aliimaan wagayrihimaana ay wariyeen xadiiska cabdullahi bni cabbaas radia allahu canhuma ilaaha ka raali noqda isaga abiisbe nebiga calayhi salaatu wassalaam isaga oo maalin nin waaninaya ayuu wuxuu yidhi iqtanim khamsan qabla khams اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل هرمك وصحتك قبل سقمك وغناك قبل فقرك وفراقك قبل شغلك وحياتك قبل موتك ووانو آد أوين قفكيد كتدبره أو عقل كفيرية أو مسكح كفيرية أو قلب فرن كفيرية ووانو آد أوين أو احترس نبي عليه السلام حليه هدان دول مرقود كسما إن حديث كان فصيرنا اغتنم خمسا قبل خمس شن كفائديسو انت آني شن كو إيمانين كو دلنيرنمada ka faa'iideyso inta aadan duqoobin caafimaadkaaga ka faa'iideyso inta aadan xanuunsan hodantinimada ilaahay ku siiyay ka faa'iideyso inta aadan faqri noqon waqtiga firaaqada haysta ka faa'iideyso inta aadan mashquulin noloshaada ka faa'iideyso inta aadan dhiman waa shan kalmadood oo aad u yaryar laakiin macna xambaarsan tan ugu horeysa haddaan fiirino dhallinyarnimada aan fiirino dhallinyarnimada waa marxalad ama heer ka mid ah heerarka nolosha qofka ay soo marto waa marxalad firfircooni awood dhiifoonaan qiimo badan leh oo uu garan karo qofkii soo maray laakiin waxaa hubaal ah in dhallinyaranimadaasi aysan joogto noqon doonin aysan daa'im noqon doonin qof kastoo dhallinyarna waxaa u dambayn doonta inuu duqoobo tartiib uu maaragtay sanadba sanad ugu darsamo sanadba sanad ku darsamo ilaa marka dambe uu soo gaaro heer uu duqoobo marka marxaladaas marka dhallinyarnimada qiimaha ay leedahay waxaa kaloo ku tusinaya sida xadiis kale nebigu uu noogu sheegay calayhi salaatu wassalaam iyadoo qofka camalkiisao dhan iyo noloshiisa la weydiin doono ayaa iyada si gaara loo weydiin doonaa oo nebiga calayhi salaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac qiyaamaha qofna ilaahay hortiisa ka zuuli maayo ilaa afar arrimood la weydiiyo wuxuuna ka sheegay can shabaabihi fiima ablaah dhallinyarnimadaadii maxaa kusoo qaadatay si gaara lagu weydiin iyadoo nolosha dhan lagu weydiin doono ayaa dhallinyarnimadii si gaara lagu weydiinaya marka halkaas waxay kuu muujinaysaa in qofka hadduu hagaajin waayo dhallinyarnimadiisa oo daryeeli waayo arrinkaas oo ah ubixii noloshiisa hadduu daryeeli waayo oo ah awooddii noloshiisa hadduu ku deeryeeli waayo daacada ilaahay subxaanahu wa tacaala marxaladaasi cayaar bay ku dhaafaysaa marka hadduu marxaladaas daacada ilaahay ku qaadan waayo marxaladaasi cayaar bay ku dhaafaysaa hadhowna aakhiro waa la weydiin doonaa qofka shabaabka ah
ama dhalinyarada ilaahay uu waafajiye khayrka waa midka marka garta qiimaha nolosha ay leedahay, waa midka ilaaliya waqtigaas ilaahay uu siiyey, ku ilaaliya daacada ilaahay iyo wax kasta oo noloshiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacaya ku ilaaliya, kana dheereeya carada ilaahay iyo wax kasta oo khasaaro ku keeni kala ka dheereeya. kaas ayaa faa'iido leh. sidaa darteed ayaa rasuulka sal sallam uu si gaara u sheegay in dhallinyarnimadana lagu weydiin doono maxaad ku qabatay. waxaa la rabaa marka qofka in uu ka faa'iidaysto waqtigaas, kow uu ku bixiyo wax asaga faa'iido u leh, daacada ilaahay, noloshiisa faa'iido u leh, mujtamaciisa faa'iido u leh, uu noqdo qof ay ku daydaan dadka dambe ee soo kori doona. anaga markii hadda halkan aan joogno, dhulalkan galbeedka aan joogno, waxyaabaha la sheega waxaa ka mid ah jiilkeenni hore annaga yimid waa ka bixi doonaa meesha. hadda waxaa socda jiilkii saddexaad ama afraad. kii afraad baa laga yaaba hadda inuu mar dhow bilaaban doono, kii saddexaad wuuba joogaaba, kii afraad baa bilaaban doona. jiilka hadda dhallinyarada marka ee jooga waxaa laga rabaa in dhallinyaradu ay noqdaan kuwo kow horta naftooda dhisa. maanta waxaan joognaa meel caalamka wax walba ay sahlan tahay, qofkii raba uu wax baran karo, qofkii raba uu meel ka soo bixi karo. marka qofka dhallinyarada waxaa la rabaa kow horta daacada ilaahay inaad ku dadaashid, taasaa kow ah. uu noqdo qof diinta ilaahay ku toosan. diintuna waxay kaa rabtaa barashay kaa rabtaa. waxaa la rabaa inaad noqoto qof arkaantiisii islaamka ilaashaday, ilaahiis rumaysan, salaadii maaragtay tukanaya, soonkii soomaya, arkaantii islaamka laga helayo, akhlaaqdii islaamka leh. intaa markii qofka dhallinyarada laga helo oo akhlaaq laga helo oo diin laga helo oo uu noqdo qof ku toosan, kadib markaa uu samaysto qorshe iyo balaan, qorshahaasoo uu ku takhdiininayo noloshiisa, uu ku takhdiidinayo. maanta dhallinyaro waxaad joogtaan dhul waxbarashadii ay bilaash tahay, bal lagugu baryayo kaala waxbaro. waxaa haysataa fursad waalidku jecel oo ku daba ordaaya oo ku dhahaya cunugayga ilmahayga wax soo baranaya. waa kaa keliya waxaa lagaa rabaa in adiga marka aad is aragto, isfiiriso, war horta xaggee joogtaa? waxaad joogtaa dhul aan dhulkaagii ahayn, waxaad dhex joogtaa dad aan dadkaagii ahayn, oo aad ku khasban tahay inaad ku dhex korto, oo adigu inta maba imaanin lagu keenay, soo maha, ama aad ku dhalatay. see uga dabaalan kartaa marka? waxaa uga dabaalan kartaa kow adoo diintaada haysta. waxaad uga dabaalan kartaa labo adigoo waxbarto meel iska soo saara oo ummadda la qaybsada. hadda maaragtay alxamdulilah miro badan oo fiican way soo muuqdaan. dhalinyaro badan baa hadda dhakhaatiira, kalkaalisooyin caafimaad ah meel walba jooga. waxaa la rabaa qof kastoo naga mida marka dhalinyarada inuu ku fakero maxaad mujtamaca kusoo kordhin kartaa. waa inaadan mujtamacan aadan culays ku noqonin. waa inaad iska ilaalisaa dhagarta dhalinyarada loo dhigayo muslimiinta ah oo ah in lagugu dhammeeyo dragis, inaad dhex gasho, inaad noqoto maantao dhan nin wax kala gadaya. yani mustaqbal kale dhalinyaradii maba lehba, ma jirtaba inay maanta dhan dragis la gadayo, in lagugu mashquuliyo, in mid dilo, in midkan maaragtay wax la dhaco. waxaasoo dhan waa waxyaabaha la rabo in nolosha lagaaga rido, si hadhow aad mujtamaca salkiisa hoose u noqotid, islamarkaana aad wax u qabsan weydid. laakiin markaa wax barato oo isbitaalkii aad ka soo jeesato, dhakhtarkii oo kalkaalasada caafimaadka adigaa tahay, oo kii bangiga jooga adiga aad tahay, oo kii meel walba ka shaqaynaya adiga aad tahay, cid ku ceeli karta male. taas maxaa lagu gaari karaa marka? taas waxaa lagu gaari karaa marka kow saan sheegnay, qof iimaan leh, iimaankiisu fiican yahay, toosan yahay, akhlaaq wanaagsan leh, dadnimadiisana aaminsan. iyada laftigeeda dhalinyaradu waa in arrinkaa ogaadaan, muhiim jiddan wey. waa in aad aaminsan tahay cidda aad tahay. yaa tahay horta adiga waxaad tahay qof soomaaliya. waa inaadan dhalashadaada iyo soomaalinimadaada aadan ka cararin. maxaa yeelay qofka markuu ka cararo dadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa, waa marka meesha ugu horeyso jabka uu ka dhaco meeshaas wey. in laguu diido identitygaaga, laguu diido oo laguu tuso inuu yahay mid ceeb ah, laguu tuso. oo maalan qofkii soomaalinimada uu ka cararo, islaamnimadii uu ka cararo, diintii uu ka cararo, intaba waxay keentaa qofkaasi inuu ku dhacdo niyadjab. uu ku dhaco niyadjabkuna waa meesha uu ka bilaabanayo. markaad niyad jabto oo aad soomaalinimadii ka cararto, islaamnimadii ka cararto, waxaa weeye wax kale oo qabsan karaysid male. marka iyada laftigeeda waa in qofku uu yahay dhalinyarada qof hanweyn uu yahay. waa inuu yahay qof ku fakaraya maxaad mustaqbalka ummadda kusoo kordhin kartaa. nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ugu horreeyey ee safiirka islaamka noqda uu diray wuxuu ahaa muscab bnu cumayr radia allahu canhu. muscab wiil yaroo dhalinyar u ahaa, hooye aabbo waxaa dhalay lacag leh. waxaa la yidhi ninkaasi maalinkii marada uu xirto galabtii ma qaadan jirin,
waxaa la yidhi macnaha catarka korkiisa kasoo carfaya keliya magaalado dhan waa la yaabi jiray aad u xarago badan buu ahaa diinta islaamku qaatay diinta islaamka markuu qaatay wiil yarna uu ahaa dhalinyaro ah ayuu hooyadiisa aabiis ku yiraahdeen inaad gurigeena ku raaxaysato ood nolosha nolol wadaagto iyo inaad maxamed raacdo isuma keenaysa saaxiib labadaa mid soo gal baa layidhi labadaa mid soo gal isuma imaanayso ama na dhaaf oo guriga nooga tag ama kasoo noqo diintii wuu diiday nolol qiimo badan buu ku jiray wuxuu ka doortay wuu fakaray wuxuu arkay inaana meel gaarsiinaynin wuxuu ka doortay in magaciisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa islaamka ugu adeego wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee islaamka loo diray magaalada madiina intaasoo qoys 70 qoys iyo wax ka badan baa ilaahay subxaanahu watacaala asaga gacantiisa uu kusoo islaamiyey oo maaragtay diinta uu gaarsiiyey bal raggii ugu waaweynaa ansaarta isaga ilaahay kusoo islaamiyey oo wiil dhalinyaro ah wiil dhalinyaro ah dhalinyaronimada marka qiimaheeda arag aaway ninkii wiilkii saaxirka qisadan looga sheekay wiilka yar ahaa ninkii boqorka ahaa uu yiri waxaan rabaa hal ii keeno wiil yar oo maaragtay aan la ii baro sixirkaas maadaama ninkii saaxirka ahaa uu iga dhimanayo uu duqoobay wiil yar hal igu bedelo wiilkii yaraa lagu bedelay waad ogtihiin taariikhda uu dhigay iyo waxa uu ka tagay axaadiista ku taalla marka walaalayaal dhalinyaronimada marka in laga faa'iideysto waqtigaas oo dhalinyaradu ay ka faa'iideysato oo aan lagu mashquulin waxyaabaha annaga dadkeenna waaweyn oo ku mashquulsan yihiin fadhi ku dirir qabyaalad maxay ahaydeen mindi ku taag qof ku taagan lama rabo qofka dhalinyarada waxaa la rabaa in aad waxaasoo dhan qalbigaa uu ka xoreysan yahay fadhi ku dur meel kuma geynayso waqtigaaga maba loogu talagelinba qofka muslimka ah in uu annaga waxay noqoto hadda fadhi ku dirirku wax lagu faano hebel caawa fadhi ku dirirka baa u socdaa waa kule war qof muslima waladiina wahum can illaqwi mucriduun waidaa maruu billaqwi maruu kiraama qofka muslimka waxaa la rabaa waqtigaaga waa qaali waa meel macno daro lagu haya inaad fariisatid maba haba qabyaalad sidoo kale meelay ku geenaysa ma jirto qabiil iyo qabyaalad hadduu wax taraayo waddankeenna 30 sano dhibaatadaas iyo burburkaas kuma jireen dhalinyaradu inta badan may soo arag dowladnimo soomaaliya waxaa loo yaqiinay waxaa loo bixiyey cajaladaha jira netka hadda ku jira destroyed paradise jannadii burburtay baa loo bixiyey soomaaliya idinku maydaan soo gaarin waxaas annagaa gacmaheena ku duminay waxaan isaga duminayna waxa weeye waa qabyaalad iyo kana ka sarreeya iyo kan hayeel xageena geys meel kuma geenayso ilaahay wuxuu yiri inna akramakum inda allahi atqaakum qabiilkaagu waa islaamu waxa ka sokeeya waa li tacaarafu in la isku xiriiriyo soo ma jeed marka qof yahow dhalinyarada ah waqtigaaga ka faa'iideyso niyadaada kor u qaad qof nool iska dhig waqtigaaga ku xisaabtan qorshana degso waxaana ku fakartaa maxaa dalkaagii iyo dadkaagii iyo dadkan aad la joogteed ku dhex dhalatay intaba usoo kordhin kartaa adiga mas-uuliyad weyn baa ku sugaysa ninka dhalinyarada ee finishka adiga kula mid ah asaga waxaa sugaya dalkiisa keliya adiga laakiin waxaa ku sugaya laba dal oo ah kan aad ku dhalatay oo xaq kugu leh in aad u celiso wixii wanaaga ee uu kuu qabtay inaad u celiso ilaa dalka waad ku dhalatay waad ku kortay waxbaa lagu baray waxbarashada ma u malaynaysaan halka cunug haddii la xisaabiyo inta ku baxaysa inta kun oo euro ay tahay 100,000 weyn ma qiyaasi karaysid waxbuu ku baray waxbaa lagu baray waa inaad u soo celisaa u soo guddaa dalkan wixii uu ku baray u soo guddaa kow kaas waa ku saaran yahay qofkii dhalinyarada ah sidoo kale waxaa ku saaran adiga dal baad ka timid la yiraahdo Soomaaliya oo burbursan oo maaragtay ilaahun baa u maqan la rabo in lugihiisa uu ku istaago dadka mustaqbalka la rabo inay istaajiyaan oo idinka waa idinka la idinka rabaa maxaa yeelay lama sii joogi doono halkan meeshan waad ku dhalatay laakiin si kastood u joogtid ma noqon doontid nin waddanka u dhashay adiga isku xuquuq ma noqon doontaan sidaa darteed waa inaad ku fakarto maxaa dalkaagii aad ku kordhin kartaa waa inaad noqoto qof waxtar leh intaasoo marka waa qaybtii koowaad ee xadiisku ahaa dhalinyaronimada in laga faa'iideysto waxaa kaloo nabiga calayhi salaam uu noo sheegay caafimaadka qofka awood buu leeyahay maaragtay wuxuu leeyahay dareen buu leeyahay laakiin waxaa ka dambayn doona dacfi sida ilaahay quraan ku sheegay allahu alladii khalaqakum min dacfin ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة heerkaas qofka soo maray waa dhalanaysaa adoo tacbaana oo lagu sido waa xoog baad yeelanaysaa dhalinyarada noqonaysaa waa duqoobaysaa haddana waa lagu sidayaa sidaasoo kale lidaa marka inta aa caafimaadka iyo xoogga qab haysato ka faa'iidayso waqtigaaga oo u shaqayso markaad xanuunsato wax fiican shaqayso salaada tuko
diinta ku dadaal noloshaada u shaqayso ajar shaqayso markaad xanuunsato wixii ajar a shaqaysato way kuu socdaan sidaa darteed ayaa caafimaadka waxaa looga faa'idaystaa iyadana maaragtay markaad jirato waxaa kaloo nebigu noo sheegay xadiiskaas nabiga caleyh salaatu wasalaam in laga faa'iidaysto sidoo kale wa ghinaaka qabla faqrig intaad hodantinimada haysato inaad ka faa'iidaysato intaadan faqriyin ka hor maalku ma joogayo maalku weligii kulama dhalan khayraadkii arsaaqdu baaqi ma noqonayso qofka maaragtay maalkiina kuu hari maayo adiguna waad ka tegaysaa oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in maalkaagii uu weli baaqi noqdo laakiin waa khasab adaa tegaya labadiina mid baa tegi doona ama asagaa kaa hormaraya oo adoo jooga waa hal mar hantidii gubanaysa ama wax ku dhacaya ama adaa ka hormaraya lidaa marka waxaa la rabaa qofka inuusan ku kadsoomin xoogaaga ilaahay ku siiyey iyo nolosha adduunyada inaadan ku kadsoomin inaadan is oran maanta wax kaa qiimo badan male ninkaa lacag badan ma jiro ninkaa fiican male ninkaa taajisan ma jiro arrinkaas waa duqyaankii ilaahay qur-aankiisa ku sheegay kallaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagna qofku wuu kibraa markuu xoogaa helo wuu kibraa marka waxaa la rabaa inaadan kibrin ee markii ilaahay hanti iyo wax ku siiyo in aad wixii uu ku siiyo aad wax la baxdo waxyaabaha aan aadka ugu ta'asura shala waxaa ka mid ahaa nin walaalo hadda dhinacan somalilan iyo waqooyiga hargeysa ka bilaabay inuu dadka masaakiinta caawiyo barnaamij caawiye la yiraahdo ayaa wuxuu soo daayey nin uu aad u rafaadsanaa oo dadkan xamaaliga ah oo aad u rafaadsanaa oo caruur leh oo xoogaa lacaga loo ururiyey intuu dad uga soo qaaday marka waxaan ku ta'asura buu yidhi lacagtii aan u geeyey 20% wuu sadaqaystay allahu akbar hadda ninkaas waxba ma haysan ogow dad baa wax looga soo bariyey wixii uu helay ayuu wax kala baxay dadka qaarna waxaa moodaa in hantida ay ku waari doonaan aysan weligood maaragtay ka dhammaan doonin markaasuusan naftiisana wax ka darin ehelna wax ka tarin cidna wax ka tarin qofka muslimka waxaa la rabaa marka war waxaan ilaahay ku siiyey berri uu kugula xisaabtamaya in aad ka faa'iidaysato oo aad aakhiradaad u hormarsato soomayda arag qur-aanka fi suurati almunaafiquun walan yu'akhira allahu nafsan idaa jaa ajaluha إلهي مركو لها يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله يسن حولهن يا مالكهن إذن ماركت إذن حولهن يا علمهن يسن ذكر إله إذن داف سوما مع صوص عادي وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني لأصدقن وهكا ماشي نصعد إلهي وحيري لبح حولهن يوحنا نكون رزقنا كهر انت آني قفكين ماركتي لمشا او ايمانين او مركي او دنت اما لقبت ملك موت كو يراهدو ربي لولا اخرتني الهي هداد دبدغ لهيد wax yar saacada isin lahayd la asadaqana waxbaan sadaqaysan lahaa culimadu waxay dhaheen halkaas marka la joogo qofku muxuu dhihi waa inaan soo tukado inaan soo xajiyo inaan soo soomo inaan soo salaado waxaa la yiri sadaqada wanaageedu arkaya qofku markaasuu leeyahay ilaahayow haddaad wax yar ii dibdhigi lahayd waxaan jeclaan lahaa inaan wax sadaqaysto marka intaad heerkaas gaarin marka xoolahaaga sadaqayso haddii xoolo ilaahay ku siiye fara badan waxaa islaamku noo jideeyey in ehelka 3 meeloodoo meel looga tago ehelka 3 meeloodoo meel in looga tago waxaaga kale aad adduunka intaad joogtid aad la baxdo maxaa yeelay markaa gurigaaga xaqiiqada ah waa qabriga waa bani aadamka waxyaabaha qariibka cajiibka waxaa ka mid ah guryahan hadda aan ku jirnay caadiga ah laguma waarayo waa guri dhalanteed qofku wuxuu cidiyaha uga murxaya oo ciradu uga soo baxaysaa siduu guri adduun ku dhisi lahaa ayuu ciradu uga soo baxaysaa siduu guri adduun ku dhisi lahaa laakiin gurigan hoose oo qabrigiisa ah ma dhisay waana midka daa'imka ah lidaa waxaa laga rabaa marka in aad ku dadaasho sidii aad kaas ku dhisi lahayd waxaa adduunyada intaad joogtidna aad u hormarsan lahayd aad dhihi lahayd ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan hadda hormarsanaya waxaan gurigaygaan dhisanaya waxbaad la baxaysaa si hadhow qabrigaaga iyo aakhiro marka la tago uu kugu yimaado maxaa yeelay xoolaha markaa ka tagto waxaad ogaataa in xoolahaasi la dhaxli doono isla markii aad dhimato wallaahi marka qofka uu dhinto waxaa weeye habeen hadday ugu badato 3 habeen iyo ayaamaha tacsida lagu xusuusanaya bas waa lagu ilaawaya caruurtaadana xoolahay kala qaybsanayaan xoolahaaga waa la dhaxlayaa hadday fiican yihiin oo aad wanaag ku tarbiyaysa waa laga yaabaa inay wax ugu soo bixiyaan haddii kalena waa nabaday wey adoo aan qabrigaagii qoyan baa la isku dilaya nin baa hadda koox uu nooga sheekeeyey sheekha oo waddamadan carabta ka yimid baa wuxuu yidhi nin aan saaxiib nahay baa dhintay buu yidhi oo lacag lahaa
markii uu dhintay ayaan tacsidii nimid gurigii baa la joogaa odaygii baa meydkiisii baa laga tashanayaa sidii loo aasi lahaa waxaa la waayey curadkii wiilkii curadka ahaa baa la waayey meel u dhigay war ninkii xaguu jiraa lama hayo oo wadamada carabta wey waa sheeko dhab ah oo shiikhii dadkii joogay sanadkeeda ay ka sheekeynayaan ninkii waa la waayey marka wiilkii markii la waayey oo la yidhi war saa ku dhici karta aabihiisoo la aasayo sidee buusan meydkii iyo hawshii uga qayb qaadanaynin baa mar dambe waxaa la arkay qolkii odaygo hoosta ka xiran waa la garaacay uu furi waayey qolkii baa lagu jabiyey waxaa loo tegey khasnad odaygu lahaa wadamadaas dadku khasnaday leeyihiin khasnadii odaygu lahaa intuu soo furtay oo alaabtii jeegagii ku jira uu kasoo bixiyey iyo wixii ayuu sariirta dusheedii saa u tuurayaa jeegagii markaasuu leeyahay New York, Paris, Washington, Geneva wuu waashayba yacni wuxuu ku waashayba lacagtii iyo jeegagii iyo odaygii ka dhintay dartii farxaddii oo muxuu rabaa inuu soo tuntuu raba marka tumashadii uu ku waalanaya qisadu marka waxay ku timid ninkaa sheekha qisadu waxay ku timid wuxuu yidhi nin baan waxay ahaayeen dadkan waxyaaba lacagaha hay-adaha khayriga oo lacagta qaabila nin baa marka noo yimid isagoo ordaya markaasuu maalkiisii oo dhan noo keena buu yidhi uu soo dhiga meesha wuxuu yidhi lacag intaanan haystaa intaana igala wareega dhulalkaas Afrika iyo masaajid ku dhisan ninkii waa qaban waxaan yidhi niho dhegeyso islaamku ma ogola in dadku xoolihiisu dhan ay bixiyaan dad baad leedahay aad ka tegayso carruur baa leedahay xoolahaaga 3 meel ka dhig 2 sadaqayso midna waa celinayna muu diiday markuu diidaan waxaan u geynay buu yidhi sheekhi mu'asasada khayriga madaxda ka ah baan u geynay oo niri buu yidhi ninkan xaalkiisa nala arag markaasaa la waraystay markaasuu qishadan ka sheekeeyey waxaa igu kalifiyey xoolahayga inaan maanta wada keeno nin aan saaxiib nahay oo dhintay baa saa dhacday buu yidhi wiilkiisa qisada hadda kasoo sheekeeyey marka anna marra buu yidhi beri inay sidii ugu dhacdo xoolahan inta hadda noolahay ayaan fursad haystaa marka walaalayaalow wax la baxa inta hadda aad nooshihiin weliba ha la ogaado masaajidda ilaahay dadka dhulalka reer galbeedka ku nool iyo goobaha la xiray ee shutdownka la geliyey ee karantiilka la wada geliyey ee bandowga la geliyey masaajidii hadda ugu yaraan 2 bilood waa sii xiran yihiin masaajidku kuma socon dadku waxay u qabaan qofku wuxuu imanayaa masaajidkii oo diyaarsan jimcihii isagoo dhaqan oo la tirtiray oo la huufareeyey oo la xaaqay waxay u maleeyaan dadku intooda badan ma dareensana qaar dareensan weyn jiraan intooda badan ma dareensana wuxuu u malaynayaa meeshan inay iska socoto wallahi inaysan iska socon dad bay ilaahay fadligiisa ku socotaa thumma dad ilaahay noo khasbay bay ku socotaa ninka nadiifinaya shilinna aan lagu siinaynin ilaah baa noo khasbay ninka maalin bahari habeen soo taagan ilaahay baa noo khasbay dabcan anigu Finland baan ka hadlayaa waa laga yaabaa meelaha qaarkood in masaajidda dad ka shaqeeya wax lagu siiyo ceebna maaha waa sharaf way ku habboon tahay in qofka imaamka dadka tujinaya lacag mushaarkiisa la siiyo la yiraahdo ummadda ku baahan kaalay tuji ninka maamulka masaajidku waa dawlad dhan waay waxaa garan kara qofkii wax ay dan ka soo gashay wallahi jimcaha marka la tukado khudbadda laga soo dego waxaa laga yaabaa mararka qaarkood 2 duhurnimo ilaa 5 galabnimo in aadan qada cunin intaas aad qof qaabilas mid waraaq u buuxi mid kan u samee mid baa dan wata waa dawlad marka in uu wax lagu siiyo dadka masaajidka shaqeeya ceeb ma aha laakiin maca dalika haddana anigu waaqiceena Finland baan ka hadlaya Finland meel masaajid wax lagu qaato anagu ma lihin dabeecadaas ma naqaan maca dalika laakiin masaajidku wuxuu rabaa socodsiin nadaafad buu rabaa nadaafadda masaajidka waxaa ku baxda taqriiban markuu masaajidku weyn yahay dhowr kun baa ku baxaysa daawadiisa iyo dhaqidsiisa ninkii dhaqay ku nadiifinayay wuxuu rabaa inaad xaqiisa siiso hadda iskala soo tago waxaasoo dhan hadda masaajidii sida ay ku socon lahaayeen baa wareer ka jira maxaa yeelay dadkii imaan jira ma jiro sadaqadii la bixin jira ma jirto jimcihii lagu tukan jira ma jiro masaajidkii dhaqdhaqaaq ganacsi lahaa ma jiro lidaa hal la ogaada marka masaajidii walaalayaal qof walba masaajidkii uu ku xirnaa iyo dacwadii uu ku xirnaa ha taageero maanta waxay maraysaa shirkadihii dowladooda badbaadinaysa annaga laakiin masaajideenii annagaana laga rabaa inaan badbaadsano oo qofku uu la baxo lacagtii hadda dadku khayr allah siiyo bil kasta 100 maalin dhood nin baa muslima walaalaha muslimiinta ka mid ah waliba oo aan dadkeena ahayn baa 500 soo shubay masaajidka kaliya ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo dhammaan intii wax la baxday intaan wax la bixin ilaahay ha u sahlo yacni waxaad garanaysaa xanuunka ay dadka ku kala hayso iyo jacaylka marka sadaqadaha lala baxo inta aadan faqri uusan kugu dhicin ama xoolo la'aan kugu dhicin aan sii soconna xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo noo sheegay xadiiskan waqtiga firaaqada ka faa'iideyso intaadan mashquulin firaaqada waa غالي waay nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas 2 nicmo waxaa jira
dadku inta badan ay ilowsan yihiin asixatu walfaraaq caafimaadka iyo firaaqada asixatu walfaraaq caafimaadka iyo waqtiga firaaqada ah qofka haddii ilaahay isku kaasiiyo war hooy waad dagan tahay ka faa'iidayso iskuma heli doontid mar baad mashquuli doontaa waadna xanuunsan doontaa marka maadaama aadan labadooda isku helaynin ka faa'iidayso oo waqtiga firaaqada tahana sidaan hadda sheegay ku buuxi wax ku anfaca mujtamacaagana anfaca qofka muslimka ah firaaq mama noqon karaba maxaa kuu daliila fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab suurat alam nashrx maalin walba akhrisaan camal markaa ka baxdo camal kale waa inaa gasho salaada markaa ka soo baxda iyo masaajidkaa ka timaado shaqadii gurigaaga waa inaa qabsato shaqadii guriga markaa ka baxdo imaa shaqadii kale inaa ku jirto qofka muslimkaa waqtigiisa maba dayici karaba baar fariisa iyo waqti baar ku dhumi iyo shaqo qof muslina u taal maaha daqiiqadaada waa qaali every minute oo kusoo mara waa qaali minutekaas ha kugu dhaafo imaa inaa cilmi kororsanaysid imaa inaad dad wax baraysid imaa inaad shaqadii adduunyada aad lahayd aa ku jirtid imaa inaad shaqadii dacwiga ku jirtid imaa inaad gurigaagii iyo danahaaga ka shaqaysanayso qofka muslimkaa ilaa uu ka dhinto fadhi uma yaal marka ka faa'iidayso inta aadan labadaas kugu dhicin midda ugu dambaysa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam waxaa weeye waa nolosha qofka xayaatulmar nolosha qofka adduunyada ma daa'imi doonto laysa daa'ima mowt baa ka dambayn doona walikulli ajalin kitaab فإذا جاء أجلها فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون سو مجد مركا لو ما دافي دونا لذا مركا ومن حياتك إلى موتك نرش هذا وقفا إديسو لمش هذا وقفا إديسو نرش هذا لمش هذا وقفا إديسو ضاع الرب وقفا إديسو نبينا عليه الصلاة والسلام وحكسقنا هذا الدعاء الماثور عن النبي صلى الله عليه وسلم اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرة التي فيها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر ودعاء وين إله إيه هجاجي الدين تيدا دين تاسو أرنك يمد أوسر ريسي إلا الدين تو الرأس مالك قفك إله إنه كو هجاجيه ومهم جدا وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي إله الدنيا دي نرش إذا كو حرين إيه هجاجي وخيرك إوافجي وأصلح لي آخرة التي فيها معادي آخرة أن أولا بناين إله إيه هجاجي إله نرش إيجادك خير مد أن كسياسده موت لمشادنا إيجادك مد إيجرح يا شر أردن نبي قصاص كده يسجل عليه الصلاة والسلام لذا قفك مسلم كوحل الرامركا إن أرنكاس أجاده أو ماركتي وكده داله اغتنم 5 قبل 5 شن أنت سنكو إيمان كفائدي سو شنتاس أو شبابك قبل هرمك لأن يرني ماذا أنت هذا تقوبن وفراغك قبل شغلك في وقتك فراغاتها أنت آدم مشغول وصحتك قبل سقمك ماركت عافماتك أنت آدم جرا وغناك قبل فقرك تاجرني ماذا أنت آدم فقير وحياتك قبل موتك لمشهد أنت آدم نرش هذا أنت آدم لمن سيادرتت أيا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وحو أرجري ارتحلت الدنيا مدبرة وارتحلت الآخرة مقبلة ولكل واحد منهما بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل هذا الآدقي من بدنوي أسجن وكتج علي بن أبي طالب رضي الله عنهم وأرضاه وحير ارتحلت الدنيا مدبرة الدنيا دي واتكتي ويسي جيستي وقورمة كن يشم بقرة سنة كهر بسيلة ليه ارتحلت الدنيا مدبرة الدنيا دي واسعتها وحي أركيين وحي أبيه النبي الشيقي هي قيام الساعة يوحي يردن ولا أركيا مركا وعير مركا وارتحلت الآخرة مقبلة قيامه وسودويه مصائبتي واد أركيسا dhulgariirkii waa batay masaa'ibtii waa badatay xanuunadii waa bateen waa calaamadaha yaryar bay ka mid tahay nebigu calaamadihii yaryara uu sheegay calayhi salaatu wasalaam intooda badan waa la arkay calaamadihii waaweynaa unbaa dhiman lidaa wuxuu yidhi marka walikulli waaxidin minhumaa banuun adduunyaduna waxay leedahay dad dhista aakhiradana dad baa dhista labada mid unbaa gelaysa marka fakunuu min abnaa'i alaakhira war hoy waxaad noqotaan ilmihii aakhira noqdo walaa takunuu min abnaa'i addunya ha noqon ilmaha adduun ha noqon adduunyuusan kula tegin maxaa yeelay fa ina alyawma camalun walaa xisaab maanta camal baa kuu furan xisaab weli ma jirto shaqaa kuu furan
jaanis baa haysataa intii aan soo sheegnay oo fursada haysataa walaakin gadan berri markii qiyaamaha la tago waa xisaabun walaa camal markii nafta ay kugu lagaa qaado waa dhammaatay wax dambe oo la dhaho camal ma jiro laakiin xisaabaa ku sugaysa lidaa marka waxaa la yidhahdaa ninka caaqilka ah addoommada ilaahay qofka ugu caqli badan waa qofka man daana nafsah wa camila lima bacda almowt waa ninkii naftiisa xisaabiya una shaqaysta waxa berri marka dhimashada ka dambeeya ninka caajiska ee tacbaanka ana waa ninka nafta hawadeeda raaca waxay naftu kula talisaba iska sameeya watamanaa cala allahi alamaani ilaahayna yididiilo been ah ku joogo ilaahay macnaha u maleeya inuu ka badbaadayo yididiilo asagoo ku jira marka ogow marka in aadan adduunyada aysan kula waari doonin waxaad ogaataa in qof walba wuxuu shaqaystana aakhira ay ku sugi doonaan waxaa ogaataa waqtigaaga inuu qaali yahay waqtigaaga inaad ku bixiso wax aan faa'iido kugu jirin saan sheegnay maantoo dhan aad intaad soo fadhido aad iska hadasho aad dad qof iska caydo cantara baqash aad shubto wax adiga qiimo kugu fadhiya male waqtigaaga waa dishay dembi baad shaqaysatay dad kale ajar u shaqaysay soo ma jeedi baar inaad fadhiisato oo maanta dhan aad nacnacdal wado oo maanta dhan aad ka sheekayso wax aan lagu dirsan qaarkood waxay ku faramurxeen siyaasad aysan awood u lahayn dowlad bay maanta dhan dhisayaan duminayaan soo ma jeedi laguma dirsan waxaasoo dhan waqtigaagu waa qaali ka faa'iidayso ha noqdo ballankeennu ha noqdo inaan waqtigeenna ka faa'iidaysano ballankeennu ha noqdo inaan noqonno safiiro islaamka inaan noqonno akhlaaq wanaagsan dadka tusno ballankeenna ha noqdo mujtamacan aan ku dhex jirno inaan wax ku biirino oo aan wax ka dhisno oo aanaan culays ku noqonin ballankeenna ha noqdo in dalkeennii aan wax tarno oo qof walboo naga mida uu ku fakaro sidee dalkaaga wax ku tari lahayd aad ku fakarto waqtigu cayaar ma aha waqtigu cayaar ma aha qofka muslimka ah waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto maanta weliba falilahi alxamdu walminna qofka raba inuu waqtigiisa camiro wax barto wuxuu haystaa fursad adduunka cid soo marta aanay jirin waraysta aabbayaasheen iyo awowayaasheen nal may haysan soomaaliya waagii hore jardiinooyin waxaa jira wadanka nalal iyo ay ka daaran yihiin bay nooga sheekeeyeen aabbayaalkeen allahu naxariistay marka sheekeynayaan halkaasaan isugu tegi jirna bay dhaheen nalalkaasa wax lagu soo akhrisan jirin internet ma jirin haddana adoo gurigaaga fadhiya ayaad mawduuca rabto doctor google aad gelinaysaa dhagdhagdhag uu kuusoo kala tuurayaa soo ma jid inkastoo marar badan uu jar ka tuuro dadka google oo uusan wax wada saxaynin laakiin waa un dadaal wey cala alaqal macluumaadkaa rabtaad ka helaysaa wixii aad rabto dhan baad ka baaranaysaa adoo jooga meeshaada yaad cilmigii oo dhan gurigaaga ku baranaysa adoo gurigaaga joogaad jaamacada ka baxaysaa waagi hore ma jiri jirin marka aan ka faa'iidaysanno khayrkaas iyo wanaaggaas ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu khayrka iyo wanaagga nawaafajiyo soonka aan ka faa'iidaysanno qofku soonkiisa ha ilaashado soonkaaga waa qaali soonkaaga raqiis ha siisanin oo nabiga calai salaam wuxuu leeyahay qofka aan ka tegin man lam yadac qawla zuur walcamala bih qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ku dhaqankiis ilaahay danka ma laha inuu isgaajaysiyo marka soonkaagu waa qaali ka faa'iidayso waqtigaaga ha iskaga cayaarin wax aan qiimo lahayn ha ku mashquulin waxaad ku mashquushaa cibaadada ilaahay waa saan usoo sheegnay imaa inaad quraan akhrisanayso imaa inaad shaqadaadii jirto imaa inaad guriga ka shaqaynayso haddaa intaa qaban weydid midna aad tari weydo dembi ha samayn afkaagana ha laga ammaan helo adinkaagana ha laga ammaan helo adigana ha samaynin wax soonkaaga kaaga cayaara maxaa yeelay nabiga calayhi salaam wuxuu noo sheegay wuxuu leeyahay badanaa mid sooman oo soonkiisa aan ka faa'iidayn ilaa gaajo mooyaane marka afurtidna waxaa lagaa rabaa taraawiix iyo cibaado bishaan ma aha bil musalsal iyo tv iyo macno darro iyo waqti lagu bixiyo waxaa weeye taraawiixda ajar fara badan baa ku jira man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambi qofkii tukada salaadaas waxaa weeye waxaa loo isagoo rumaysan fard in ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka timid ilaahay rumaysan ajarna xisaabsanaya waxaa weeye waa dembigaaga dhan baa la dhaafaya adoo habeenkii tukadoo dhan bay la mid tahay waa laga yaabaa qofku inuu is yiraahdo masaajid ma jiro gurigaa ku tukanaysa asalka waataa nir gurigaa lagu tukan jiray intaa awoodid 2 ragco 4 ragco 6 ragco 8 ragco 10 ragco 20 ragco intaa awoodid salaad laaniya kugu dhicino marka afurto xoogaa quraankaaga iska akhristo cishaaga tukato salaad laan ha seexan hataa haddii shaqo aad aadayso iskool aad leedahay oo aadan wax badan awoodin war salaad laan ha seexan intaad 2 ragco 4 ragco xataa tukatid
witirkaagana ku xigta ilaahay bari oo waxaad tirahdaa ilaahu naarta nagu xiree bishan waa bishii naarta la iska xoreynayay allahuma actiq riqaabana min annaar dheh marka intaasaan insha allah kusoo koobaya waxaan kaloo isxusuusinaynaa arrimihii kale ee ku saabsanaa xanuunkan viruska corona iyo wixii la xiriiray iyadana in qofku uu ilaaliyo nidaamkii la ilaaliyo oo maaragtay sidii ay ahayd loo ilaaliyo haddii la yidhaahdo khaasatan dadka waaweyn ee 70 sano iyo wixii ka weyn maaragtay waataad ku aragteen wararka over 70 years old dadka ah ee 70 sano ka weyn iyaga waxay naga rabaan ilaalo gaaray naga rabaan tixgelin gaaray naga rabaan waxaa la rabaa qofka in uu ku dadaalo arrimahaasoo dhan aan xusuusnaano nidaamka ilaalino waxaana rabaa inaan halkan idinka sheego arrin shalay mar ay kusoo qoreen wargeysyada oo ay dhaheen dad ajnabi ah oo ku jira kaamamka xerada ayaa soo baxay oo faafi maaragtay karantiil ku jira qadiyadaas waa laga daba tegey oo aan soo baaray dad arrimaha caafimaadka markaan wareystay kadib waxaa la sheegay qolyaha dukaanku inay shaki iska qaadeen oo markii warka ay maqleen dadna ay arkeen iska shakiyeen laakiin dadkaasi sida la sheegay way nidaamkii way ka soo baxeen marka saasoo kale la rabaa annagana inaan yeelno qofku xanuunku ceeb maaha viruska koronuhu waa xanuun qofka ku dhaca horta in xanuunka la qarsadaa ceeb maaha waa khalad in xanuunka qarsato oo qofku uu arko hadduu xanuun ku dhacay balaayo ku dhacday xanuunkan waa virus caadi oo dadka ku dhaca oo la rabo qofku inuu sidii uu la noolaan lahaa falankeeda u galo dhakhtarkii aad tagto qofka uusan dhakhtarkii ka baqin dabcan aad u sheegto haddaadan luqadii aqoon aad tiraahdo waxaan u baahnahay turjubaan baan u baahnahay ama qof luqadii yaqaana aad ka haysato arrimahaasoo dhan in laga faa'iidaysto oo qofku fursadda aa haysato dad baan haysan marka inaad ilaaliso marka tacaaliimta dhakhtarku siiyo haddii gurigaaga joog lagu dhaho macnaheedu waa gurigaaga joog waxyaabaha annaga hadda dhibaatada naga haysato taasaa ka mid a mathalan qof baa xanuunkii ku dhacay adiga kuguma dhicin qofkaasi wuxuu galay eristominen ama go'doon baa la dhahaa qofkaasu galay adiga laakiin gurigaa kula noosha adiga marka karantiin baa ku jirtaa marka macnaheedu waa maxay adiga asaga isku mid baa tihiin ma bixi kartaan guriga kama bixi kartid dhakhtarka warkiisa hadduu ku dhaho 2 weeks hadduu ku yiraahdo 2 weekskaas ama 2 week waa inaa guriga ku jirtid maaha inaa dukaanka ma soo adeegan kartid saan soo sheegnay diinteenna islaamku waxayna faraysaa in dadka aan noolayno si waa maxay waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican waxaad dadkaad ku noolaynaysaa arrinkaas maxaa yeelay sharkaadii iyo dhibkaagii waa dadka ka daysatay ehelkii iyo dadkii saaxiibada la xiriir ceeb ma aha waxaad tiraahdaa war arrinkaasaa nagu dhacay marka wixii adeegan u baahannaha naloo soo adeego waaba laguu soo ducaynaya laakiin marka cudurkii qarsato cidna uusan ku ogeyn ducadii muslimiinta see ku helaysa yaaba kuu soo ducaynayaba soma jeedin u sheeg dadka wax ceeba kuma jiro joog markii lagu yidhaahdo waa inaa gurigaaga joogtid saan sheegana waa in dhakhaatiirta warkooda la maqlo oo aan iska dayno waxyaabahan ay dadku buufinayaan oo dhakhtar baa la isku dilaa qaar baa fiyestiya kugu soo dhacaya ordaya ku dhahaya dhakhtarka dadka laguma daryeelo waxaasoo dhan walaalayaal wax ka jira male dhakhtarku waa meeshii qofka uu nolosha u doonanaya wey 24 saac dad baa kuu soo jeeda oo kuu soo taagan oo kuu ordaya oo ma aragtay kuu socda dadkaas waxay u baahan yihiin inaad ixtiraamto aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaro waxaan arkay hadda fikrad fiican keenay oo ah in ay dhakhaatiirtii iyo dadkii neerska ahaa ee hawshan ku jira abaalmarin ay uga dhigaan inay cunto u geeyaan inkastoo waa fikrad fiican runtii oo loo muujiyo islaamku inuu yahay diin dadka solidarity iyo maaragtay midnimo la qaadanaysa waa arrin fiican saasoo kale waxaa ka mid a iyadana oo lagu jeclaan markii qofku uu dadka warkooda maqlo hore waataan usoo sheega hadda dadka sooman ee xanuunsan iyagoo xanuunsan soomaya oo kale dadka waayeelka dhakhaatiirta warkooda inaad maqashaan wey ma aha in diintii laga dhigo diin adag oo dadka dilaysa ma aha arrimaha marka walaalayaal waa inaan ilaalino si hadhow annaga aan diinteenna waajibaadkeeda inuu gudanno sumcadeennana u ilaashano maxaa yeelay berri ka maalin waa lagugu soo qoraya markii aad lagu arko adigiioo maaragtay iska socda oo lagu yiri guriga fariiso oo dadkii mashaakil ood keento ama intaa wixii qariso wixii markii hadhow faafaanna sidii lagu soo helo waddankan waa aragteen waa daata iyo isdabagal miiran wey joornaaladu intaasay gaadayaan joornaalku intaasuu gaadaya siyaasiyiintu intaasay jaanis ka dhiganayaan berrita in lagugu gorgortamo oo doorasho lagugu galo laakiin haddaan wax maqalno oo annagu nidaamka aan raacno dhibaato naguma dhacayso marka insha allah aan dadaalno kulligeen ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in xanuunkan uu naga qaado iyo musiibadana haysata ilaahay waxaan ka baryaynaa ramadaanka soonka inuu naga aqbalo ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala intii naga dhimatay ilaahay u naxariisto
ilaahay inuu shahaadadooda u aqbalo, ilaahay inuu jannadiisi geeyo, intii laga dhintana samri iyo iimaan ilaahay u siiyo, inta xanuunsan ilaahay inuu xanuunka ka qaado. ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga awood leh. bani aadamku wuxuu garan karaa inta qofkan uu noolaan karo, ama awoodda bani aadamku waa kooban tahay. wuxuu garan karaa awooddiisa gaaban waxa uu tari karo qofka nolol, laakiin nolosha ilaah baa haya. ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado inta xanuunsan, masaa'ibtana ilaahay ha naga dulqaado. ilaahay subxaana watacaala masaa'ibta ilaahay ha naga dulqaado. dadka hawsha noogu jira ee dhakhaatiirta ah, kuwa muslimiinta ahna ilaahay subxaana watacaala ajir ha siiyo. kuwaan muslimka ahayna ilaahay subxaana watacaala adduunka ha uga abaalmariyo wanaagga ay dadku u qabanayaan. ilaa qof kasta wanaag buu leeyahay. ilaahay marka subxaana watacaala iyagana ha ka ilaaliyo masaa'ibta, anagana ilaahay ha naga dhowro. waalidiintan allah ha u naxariisto. allahuma arxamhumaa kamaa rabowna siqaara. اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. والدينتن الله نحرستو، عرورت الله نو هنونيو، اخلاقدن الله هاجاجيو. الهي هنغا ديغو كوي waxtara dadka iyo dalkooda iyo kan ay joogaanba iyo diintooda kuwii waxtara ilaahay ha naga dhigo. ilaahay subxaanahu wa tacaala sharka hana dhaafiyo. ilaahay waxaan ka baryaynaa ramadaanka sida uu noogu bilaabay khayrka uu noogu socdo ilaahay inuu noogu dhammeeyo. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu laylatul qadriga uu nawaafajiyo. insha allah intaasaan kusoo koobayaa. annaga Finland waqtiga afurka ayaa noo dhow. waxaa noo haray taqriiban hadda 15 daqiiqo 20 daqiiqo wax ku dhow, si dadku marka inta ay ducadooda iyo danahooda ay ugu dhamaystaan ayaan waqtiga ugu reebi doonaa. insha allah tan iyo inta aanu ku kulmi doono dersi kan la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. aan isu soo ducayna dhammaanteen. ducada dahru qaybka waa la isu aqbalaa, marka saasaan isu dardaarmaynaa. subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.